kadib markii maalintii shalay ay ku beegnayd dhalashada sanadka cusub ee Islaamka Hijriyada 1439 ayaa maanta wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed waxa ay booqdeen qaar ka mid ah mowlacyada ku yaala magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha sida weyn loogu faafiyo diinta Islaamka mowlacyadan ay booqdeen masuuliyiinta waxa ka mid ahaa mowlaca Sheikh Ismaan Xidig mowlaca Sheikh Muhiuddin Cali iyo mowlaca weyn ee Macalin Nuur waxayna halkaas kula kulmeen culimada diinka gacanta ku haya xarumahaasi diiniga ah iyo ardayda ka faa'iideysta duruusta diiniga ah iyagoo kula dardaarmay in ay xoojiyaan faafinta fariinta saxda ah ee Islaamka ayna ka hortagaan fikradaha xagjirka ah oo lagu marin habaabinaya bulshada wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqashada kadib waxa ay salaada jimcaha ee khudbada boqolaal shacab ah kula dukadeen masjidka Macalin Nuur salaada khudbada kadib waxaa goobta ka hadlay wasiir dowlaha madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur qaranimadii iyo jeclaantii iyo midnimadii waa la waayay marka la isjecelyahay wixii la helo waa waxa lagu gaaray aranka iyo midnimada iyo horumarka lagu gaaray haddii la isnacana kuwa kale oo isjecel oo khayr gacaada annagoo khasaarayna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay dhalashada sanadka cusub ee Hijriyada Islaamka 1439 isagoo u rajeeyay in Ilaahay sanadkan sanadkiisa xiga uu barwaaqo iyo xasilooni nagu gaarsiiyo Nur Saciid Taliid, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.